ظروف البوي نقطي ماذا أما ما أنتي نلسو درستنا وحنو كجب حكرين نواسك الدوبني إيهنا نشوق تينو وذا ترشجا إيه وح وذا لهانشها إيه إسئلاشجا بلشد قبلكو هل أبي وذا لا ذهاي أبوه ذا سنو ونبت قليده وحسيده كلا فرحبنا إن بريهن دنبا تببر هذا حل انت خلافاتك المشروع عن كل ساب سيه اي اذي نوغس وبدنية دذال بدنا نوغ قلني اني تشوكتو انو نقضان وغيران بالوال باللهلو اقوان كررسيا وحما هذه لا هيئة ان محدك حل انت خلافاتك اي تامع الدينو بارتين الرلان نقطي islamar kaana fiil kamida fiilasha lagu barto maanta uu kamid yahay xalinta khilaafaadka hooyooyinka baran kara aabayaasha baran kara dhalinyarada baran karta cid walba waa u furan tahay inay bartaan mar walba waynu ka koranaano dhinaca xalinta khilaafaadka waxaanu noqonaynaa bulsho وهو جاسن دين عهر مركا كلمة دان شعلة هينا ندين كبوريا وحوية قبل كان سناك ضد بدن أو كلا دوام باكنول بلشب بدن أو كلا هايبا أو كلا مجا عبا كنول وحكيلي أي كنول عن كران كو ذا شوقي كرا وأنا بتقولي بلشب ذا قبل كو وحي هرمود كأهاين barnaamijyadii lagu dhidbay ama lagu taagay qaranka Soomaaliland guud ahaan gobolka Sanaag waayeelkiisa iyo madax dhaqameedkiisa oo isku duuban ba nabada maanta aynu ku fadhino sal u ahaa oo bays u ahaa oo bilaabay nin walba madax noqda ama gobolkan madaxa ka noqdo ama degmada madaxa ka noqdo wuxuu ku qasban yahay inuu ilaaliyo dhowro isla markaana raaco wadadii ay dhigeen awowayaashii naga horeeyay iyo aabayaashii naga horeeyay duruuf walba timaada oo inagu gadaaman waxaanu kaga bixi karnaa waa isku duubni intaan gobolkan gudoomiyaha ka ahaa duruufo badan oo kala duwan oo adag oo culayskeeda laba igu soo maray waxaan kaga baxay mar walba isku duubnida guddida nabadgelyada oo taliyayaasha kala duwan ee ciidanka iyo maayarka caasimaduba ay yihiin niman khibrad iyo waayo aragnimo iyo waayeelnimaba leh duruufihii u dambeeyeyna waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa guddida xoojinta nabadgelyada ee idin hor fadhido ee uu gudoomiyaha ka yahay maxamed cabdimaalik oo wax badan la'aantood aan noo qabsoomeyn marna duruuf walba inagu timaada ama maanta inala soo daristana waxaanu kaga bixi karaynaa waa isku duubni iyo inaynu joogtayno wada tashiga iyo wax wada lahaanshaha iyo is-ilaashiga bulshada gobolku hal aabay wada leedahay aabahoodaasina waa nabadgelyada duruuf walba oo soo korodha waxaan idinkula dardaarmayaa inaanayna saamayn duruuf walba oo hareeraha ama gobollada deriska ka timaadana waxaan idinkula dardaarmayaa inaanay idin saamayn waxaan idinka dardaarmayaa oo idinka digayaa hadallada cunfiga leh ama dadka kala kaxayn kara inaynu iska ilaalino isu soo dhaweyno bulshadana aynu ku hagno waxa halkan ka barateen oo ah inaynu khilaafaadka dhexdeena aynu inagu ilaashano aragtiyaha xalinta khilaafaadka marka laga hadlayo maadaama aynu nahay gobol da'weyn oo ay degan yihiin dadyo kala duwan
أو كلا دقن إسكو دقن أه إسكو دينة إسكو أفا لكن كو كلا دوان دين عريرها وحن أوباها نهاي إن إنو مروال بكو شقينو سلحة إن إنو سلحة كو شقينو بلشوال بو هرو مرو ديارو أهنا تاسا أس أو أه محانكو رهدا وحاي كو هرو مران مدون إن إنو سوق آدنو fikrada khaldan ee ah aynu isku baabano ama aynu isku dhamaano ama yaanay waxba iskaga keen harin shum waxaan maleynayaa inuu shum shan theory aha fikirkii ay ka qeylin jireen reer galbeedko ee aha aynu isku baabano shum shan waxa la yiraahdaa nin xoog weyn buu aha oo awood weyn Ilaahay siiyay oo awoodiisu ay qeyr al-caadi ahayd dawadeedna wax walba cagtu marin jiray berigi dambay tashadeen oo ay raamari ah sidan deesi ma ahe ninka aynu qabano wax la awoodu timahay kaga jirtay waa la asaasinad gareeyo timi baa laga xiiray markii timi laga xiiray baa awoodiisi daciiftay waxa ilaadeen indha aynu ka ridna hadaba inagu awoodeysan dawadeedna mar walba wax la sameyn jiray timaana waa laga xiiri jiray meelna waa lagu hayn jiray isagoo indhala bari dambe la yiri laaway buu soo timaystay timi baa soo baxay awoodi baa soo noqotay awoodi markay soo noqotay macbad sidan oo kale aqalada reer galbeedka kristanka iyagoo fadhiya oo cibaadeysanayo ay xataa xadoodii umbu kaabadihii isugu garaacay macbadka iyagii iyo isagiiba waa baabeen marka waxa la shum sham tiyari waxa weeyaa inuu isku baabaano macnaheedu waxba inaga harin